Inkastoo dadyowgii deganaa deegaanada miyiga iyo tuulooyinka ee gobolka Bakoola ay barakaceen, haddana waxaa aad looga dayrinayaa dadkii ku haray deegaanadaas oo abaaro iyo amni xumaba ku qaba. Barakacayaasha Wardujiilay ayaa sheegay in iyaga naftirkooda xaaladooda nololeed iska liidato, haddana ay welwel badan u qabaan dadkii ay uga soo tageen deegaanada ay ka soo barakaceen oo ay ka arimiyaan maleeshiyada Al-Shabaab. Barakacayaasha kaamka Wardujiilay waxay sheegeen in hay-adda Gareedo dhanka biyaha ay ka caawiso, balse waxa intaa dheer oo iyaga haystaan aysan jirin, bani'aadamkana biyo keliya aan ku noolaan karin. Waxay sheegeen qoysaskan halkan degan qaarkood in eheladooda qaarna deegaanada ay uga soo tageen, qaarna halkan barakac ay ku yihiin. Labada goobood ay ku kala sugan yihiin wax gargaara ku haysan, hase yeeshee iyaga hadda ay filanayaan in gurmad loo sameeyo, balse dadkii deegaanada ay uga soo tageen xitaa haddii gargaar loo heli lahaa waxba loo qaban karin, maadaama ay ku hoos nool yihiin meelo ka baxsan goobaha ay dowladda maamusho. Qaar ka mid ah barakacayaasha ku jira kaamka Wardujiilay oo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed la hadlay ayaa sheegay in ilaa iyo hadda wax gargaara la gaarsiinin marka laga reebo biyaha oo booyado u shubaan. Horta baahangna baahina sheenti afar sana abaareed ha qabi baahangna wali ilaahay sheeni adduma qaadu ayaa wax hadlaya abaarti ilaahay sheeni onuun ilaahay baan rooji hatana baahina hayta dhabaati intana sheenti wali ilaahay hanin gader ilaahay nasi galulu mahaysan wala wala la kaamo mahaysan wala la aamo mahaysan wal horta lan anta kooyay wal aam helna horta dhabaati hanuun qaba ilaahay raamanga wali hanin qaado waan helaan ilaahay indijay wali allaniisi isan heegin wal ka helno fada ma ka hasna usaagiro liyare ilaahay mahadle deegan kaayna gobol rab dhuurihay Wardujiilay hooseedan ilaahay marshiya dhabaati ha ku roorni olaha ku roorni abaaraha ku roorni afar sano bakaarta inama furan lam reer baadi afar sano bakaarti oon furana dhabaaqaba hata waa hamadan malay fadaane osadaane heyadoona ku osadaane gargaarka may fadaane ani wal aagna nana si horta wala la ama hor hajar madaas kidib hatan wala la kakarsada ha kihig madaas kidib hatana tan ogol la ah kigd madaas kidib hatana ilaahay mahadle mahad ii shukr la dharka mahaysan wali fadaane ani wal ilaahay hadiibi may waayaw anina nan noolay ha anta ka ma isan hata ka jartan dar yara wala ka qaadi madat kala baahni meelo hat wala laga goraay mahasan deen maya gir formal nasiin teedada saasa fadaan teed gargaar ka hooseedan halniin deedaalay biima bagaamno on dadkan awal buysada u leen kooyni ma yola jirgaanka ku dawrni ingliseedan jirgaanka naamagam iyo ku usadaan haafado ha ku qaadadaan iniin deedaalay fadaan onin saad leena dadkan aan bas dheego hay galbood war dhijiraya in tabdhuureed aradayna ee afar sano ar bakartayn bim furan wal yaab la dab qamna goobtan hor hungurum ku helna goobtan reegni teed hanu ga dab qamna nan deero fado hay ha teed galal ma qamna hunguruga ma qamna aha ma qamna galal ka jeefadaana ma qamna wala ka karsadaana ma qamna aha biyo hada wursido hayna wal yaab la dab qamna ilaahay dhamaal ku qaf Soof Shuuriye oo wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wakiil uga degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool oo haatan ay gacanta ku hayaan maleeshiyada Al-Shabaab ayaa sheegay xaaladaha abaar iyo amni xumo deegaanadaasi ka jira iyo dadkii ka soo barakacay oo aan wali wax gargaar ah helin. Way inta ku sheegay hadii Ilaahay baahida gobolku jarta kaamkan waru jiilay leere degmada Rabdhuur sidii kaam ay horseedaas dhihelow ii boodan ii warujiili degmada rab dhuuray ha ku qahan madaayta ku qahan warujiili ha ku qahan kaamka tirona warujiili ee ummadtu may ha barakeeyay abaaraha barakeeyay abaarta soo illa afar san roob qab lan hadan xoolayo abaar dhamaayti saas daraadii madiyas haay waayeen yaa antahan bahan degmada xudur yaa kooyan kaamam kaamka Wardujiilay wal yar dadka mari lan wada heli jir gulin hanin ka dhin dad usuba kooy oo ilaa liber
شنبر أفربر سدبر حلبر لانروغ يجر بيو ما يبوها أن بيدو بيو غريدو شاناس ولان هاي نمهل ورال مهل لان والهنقر عمي ورسيم اللي لديت انتبع ليسونو كوزارة هان ما يدعي تاتك دقبدي هجيها كوكاهي مدعي تاكوكاهي أنت نباتك أبان أون نقعن باهنين أولي بوها أن هايدو أنت خو سايت وزارة كوفر قربت الدولة كوفر قربت إيوانا إلا خو سايت هايدو إيوانا إيوها قردك سيدة ما يبوها أن معاملك قبل إدقم وليك أصدانا داتك مساكنة أن إلها دير داد بيان ويدن داد إياشا ويدد أمارك الله ولك ملك إذا أنقمنا أقل كأنقمنا بيو الكبوس أنقمنا مسكر أنقمنا أي بوه راشين أنقمنا ثابا لسان دبابة أرفع أي بن بن هاين إلهي نشان إلهي كبيكور يا إين دكان إلا أور كونتون أور غفوه حتى ولا حتى تلواتكن كوي محمد حسن عبد الرحمن ورباهين تقرنكا مجال ذا حضرة.